agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka jamhuuriyadda Soomaaliland maxamed cabdi xirgey oo warbaahinta kula hadlay halkan oo ah wasaaradda caafimaadka Soomaaliland ayaa ka warbixiyay xaaladihii ugu dambeeyay ee caabuqa dunida halista badan ku haya ee COVID-19 waxaan dadweynaha u sheegaynaa weli inaanay jirin wax kale oo ku soo biiray shantii case ee aan dadka hore ula wadaagnay dadka ilaa imika ay wasaaraddu xaqiijisay ee xanuunka laga helayna ay yihiin shan case oo keliya shanta case bas aynu hore u sheegnay imika ahaan waa dad xaaladooda caafimaad ay aada u wanaagsan tahay caafimaadna qaba wax dhibaato ah oo jiraana aanay jirin waxaan jecelahay inaan dadweynaha la wadaagno tiradii aynu screen garaynay ee laga hubiyay xanuunka ee gaar ahaan dhinaca xuduudaha kala duwan ka soo galay 8-kii saacadood ee u dambeeyey awal waxaan idin sheegi jiray 4-kii saacadood u dambeeyey maalin walba laakiin 8-kii saacadood ee u dambeeyey waxa weeyaan maalintii jimcaha iyo maalintii khamiista oo ah 2,702 case oo aan wax xumadi hayso iyo wax calaamadihii xanuunka aan midna lagu arag tirada guud ee ilaa imika aanu baadheen shaybaad ku sameynay waa 146 qof tirada hubsiima ahaan shaybaad dibadda aan noogu maqanina waa 11 qof ee waxaan jecelahay insha allah inaan bulshada la wadaagno in dhowaantan aan bilaabayno tiimam u kala baxa gobollada oo soo hubiya in wax xaalada ah oo qarsoonay ay gobollada jiraan isla markaana soo sameeya baaritaan dhinaca shaybaadhada ah oo soo qaada oo aynu samayno saambalo laga soo qaado gobollada guud ahaan iyo magaalada caasimada aba tiimamkaasina dhowaan ayaan kala hawlgelinaynaa haddii alla yidhaah iyada oo si aan u qaadayna random ah si aan u hubinno in wax xanuun ah oo qarsooni uu bulshada dhexdeeda ku jiro waxaan rajaynayaa inaan waxba laga heli doonin insha allah laakiin waxaan dadweynaha la wadaagayaa inaan diri doono tiimam shaybaadho iyo dhakhaatiir isugu jira iyo shaybaadhayaal iyo kalkaaliyayaalba oo tegi doona gobollada kala duwan deedna ka soo qaadi doona saambalo saambaladana aan eegi doono bal inay jiraan wax xanuun ah iyo in kale dhanka kale wuxuu fariin wacyigelin u diray shacabka Soomaaliland waxaan jecelahay inaan bulshada u sheego in xanuunka lagaga hortegi karo iyada oo la joogteeyo nadaafadda gaar ahaan farxalka iyo dhaqidda gacmaha iyo guud ahaanba nadaafadda guud iyo nadaafadda gaar joogtana laga dhigo iyadoo lagu dhaqayo faraha biyo socda iyo saabuun mar walba waxa kale oo muhiim ah inay bulshadu qaadato kala fogaanshaha waxa la yidhaahdo oo ay bulshadu kala fogaato oo aan qofka aan dan weyn lahayni aanu ka soo bixin gurigiisa ee gurigiisa uu iska joogo meelaha had iyo jeer buuqu ka yimaado sida saribadaha suuqa dhexe meelaha laysugu yimaado maqaaxiyaha waxaan kula dardaarmaynaa darka dadka inay qaataan wacyigelinta oo qof walba uu naftiisa mas-uul ka noqdo nafaha kalena uu mas-uul ka noqdo oo ay dadku kala fogaadaan oo ugu yaraan dadku marka ay wax kala iibsanayaan ama ay wada hadlayaan ay isku jiraan 2 mitir iyo wax la mida ugu yaraan 1 mitir iyo wax la mida oo aanay dadku hoosta iska soo gelin oo la kala fogaado aad iyo aad ayay arrintaasi muhiim u tahay warsame siciid cali warka warbaahinta SBC magaalada Hargeysa